سلان ان غوديه دو حسن دي لغا سو غود بيسو اني سو سو تري دالادو كو هدان سيدي سوق في عالو غوليلا بدي عادا كلا دوان اي كسو دغه مرسد مغالا د بربره اي حرونتو غوبل كا ساحل اي سدو كلا سيدي دلكا كلا دريس كلا سلان لان دنكو دا بدي عادا اوغا سو دجسن لاين دكه د بربره غار حنا دلك ايتوبيا او حكومتي سلان لان اريمنتيدو كلا دنبي كدشه حزبغا تلدا هي كلميه دنكو د كونتي غديش اسغا دغان سيده دور تشير ورفيديانكا او شيغان سيده اوغو كولينسن لاين اني حنتيان سوق بدي عادا اوغا سو دغان دلك ايتوبيا او تيرهان دك dalkaasi ku nool ayeen kuwa badan oo xiligan aan lahayn dekada ay soo marsadaan badeecadahooda marka laga reebo dekadaha dalalka kale dariska la waxaan ay taasi saamaxday in xukuumadii hore ee Soomaaliland ee hoggaaminayay madaxweyne Silanyo ay siiso 119 saamiga dekada Berbera halka xiligan la diyaarinayay Ethiopia oo xiriiriyay labada dal isla markaana ay maraa badeecadaha ka soo dega dekada Berbera ee gelaya dalka Ethiopia gaar ahaan jidka Berbera corridor waxaan dhismihii soo soconayo hadaba suuragal ma tahay in dal kale oo ka baxsan Ethiopia suuqyo fiican loo dhanka badeecadaha looga helo degada magaalada Berbera isla markaana badeecada ka soo dega degadaasi loo gudbiyo hadiba ay jirto sidee suuragal u tahay waxaan su'aashan iyo su'aal kale ka weydiiyay qoyan Cabdiraxmaan Jaama Ismaaciil Jamal waa khabiir u dhow dowladas isbeddelka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dunida gaar ahaan Soomaaliland waxaan ugu jawaabay sidan aad baad u mahadsantahay Faisal aniga waxa ay ila muuqataa runtii shakhsiyan bariyahan dambe oo dhan dekada waxa la gelinaya dadaal farabadan laga soo bilaabay ila markuu bilaabay dhaqdhaqaaqay inaynu dekada badan kala doorano sida dekada Lonche Bowler iyo Faransiiska ahayd tan maxalla Imaaraadka Carabta inkastoo sida dadka badankiis la socdeen buuq badan ka dhacay oo la lahaa sidii loo maamulay waa laga fiicnaayo si kastaba ha ahaatee imku waxa la soo gaaray marxalad ay dekadu joogto maalgashi inuu ku bilaabmay dadka qaar ay leeyihiin way gaabanaysaa laakiin say doonta baa u dhacday oo socda maalgashigaas oo maalinba talaabo la qaadayo dekeda dadka badankiisa horumar badan ay ka dareemeen qof qofda uu jiray markasta isbeddel yimaado cid bay dhibtaa kulli markasta isbeddel adduunka dhan ma aha inaga qura laakiin haddana majority ama dadka badankiisa waxa loo arkaa inuu horumar yimi xagga suuqyada marka laga hadlo anigu kulli shakhsiyan waxaan u arkaa inaynu xoogga saarnay Ethiopia Ethiopiana ay waa wadan deynu dirisnay waa wadan inuu baahanahay laakiin wadan hadana ganacsigiisu aan aad u fududeyn laba arimood ba waxaan dekada maalgashiga ee Ethiopia ka qayb qaato inuu ku soo darnay dariiqan Berbera corridor ama dariiqa Berberana waa sagan Ethiopia aad loo xog saaray waxay aniga iyo muqaddas madaxweyne maanta tabta magacaabay inaynu oo yara taabtay in magaraysa ganacsigu dhinacyo badan yeelan karo Soomaaliya kale inuu dhinaca Soomaaliya dayacnay tusaale ahaan imika dekada Berbera dekada Boosa soo kale waa dekada aad u yar maraakiib weyn kuma soo xirato maraakiibta containerada ma soo galaan dadka ganacsatada ah ee ka ganacsada Boosaaso ilaa gobolada dhexe waxay waxa xasaaran culays weyn hadii ay heli lahaayeen dekada Berbera in loo sameeyo waxa la yiraahdo transit alaabta ay ku dhaaftay oo aan cashuurin waxa laga qaadaa oo khidmadda dekada ama handali charge xilalo khidmadda dekada laga qaado oo qofku Soomaaliga ku talagalay in alaabtiisa inta ka soo degta Berbera socon karto ila Muqdisho halka chaaris weyn baa ugu jira dadka Soomaaliyeedna ganacsi fiican baa dhexmari lahaa imi kada ma ganacsi ugu jira laakiin ganacsigii oo aan la magaraysa la qurxinno la hagaajin weeyaan oo bas shirkada basas baa baxa oo waaweyn ba jira labadeena qolba waxbay qolana alaabayn baa xagga u doortaa qolana xaggana wax soo doonataa ilaa gaalkacay si fiican bihi hargeysa isugu xidhan yihiin inkaas uun dekadana lagu daro dekadu ay sameeyso transit in alaabto Soomaaliya u socotaan cashuur lahayn sida Ethiopia ugu dadaalino marka inaan wadan qura ku dhigno sida imi xoolaha Saudiga ugu dhawaaqay Saudi markuu inaga dhibaatooyin galcayno ay dhibaatooyin oo qabsato in dekadana la balaariyo meelaha wax ka iibin karto oo Soomaaliya kamid tahay Soomaaliya ganacsigooda imi kara u jira waa inuu uga fudud yahay aynu kala yar saarno siyaasadda aan isku hayno ganacsiga maadaama imi kaba jira la xojiyo saas aniga la muuqata runtii in wax gaag in Cabdiraxmaan Jaama Ismaaciil Jamal aqoonyahan u dhuunto lolaata arimahan dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ee Soomaaliland arintan marsada magaalada Berbera shalay waxaan ka warqabnaa in madaxweynuhu xariga ka jiray laba weesho lagu soo kordhiyay dekada Berbera oo ay keentay shirkadda DB World ee gacanta xiligan ku haysa marsadaasi dad badan baa isweydiinaya maxaa madaxweynaha iyo xukuumadiisa mas'uuliyiinta ugu sareeya oo gudoomiyaha baarlamaanka ka mid yahay ama dawladda guud ahaanteedba ay ugu xalfadeynayaan wax u gaar ah shirkad oo aanay dawladdu iyadu hirgelin isla markaana shacabiga ku soo kordhin sidee kula muuqataa arrintaasi horta waa runtii markay wax yimaadaan arimaha bulshadu badana hadii jiraale ma noqdaan hal wax oo kelima sabab hal wax laba wax saddex wax waa la analyze kareeyo wala eega marka ariga waxa ila muuqata madaxweynaha inay ka ahay dadaal ah in wadanka loo soo jiido maalgashadayaal in ay maalgashadayaashu dareemaan in ay xitaa madaxweynuhu soo dhaweynayo marka de qof waji kale uu keyga lakiin wajinkaygi waxa weeyaan soo dhaweyn maalgashadayaasha dalka lagu soo dhaweynayo iyo inuu tuso ahmiyadda leedahay in wadanka la maalgeliyo haba yaraado waxaana wadana la ictiraafin wuxuu haba yaraadaan
لكن إن مال جلين تلسود وإنت إنك باهيد ونقول بدن تاي إمك باهيد إن أبدن هذا وتهدي نودن الاعتراف نقول نود برواقع سنة ويسكي من دون تاي لودرام مدحكة وسيس مدحونا لكن إمك هني وحيلة تاي مدحونا سوء فكرنا هيد توس أهمية دا أي لاد هاي سجى دا محل قدومية برنامج كده كل سعد توس أهمية دا أي سومال لنسين سومال قش الدبديد إني هلا ودنكو لنا جرنت قادير لنا إلى النيو أبو فيصل محمد آدم فيصل في تي في جاسومال كيبل رجيسة.